inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. In magacaygu waxa weeye Axmed Soomaali, waxaan ahaa kamera operatorkii ama kameramankii marxuumadda hodan naaleeye. Waxaanan ahaa qofkii ugu dambeeyay ee misalkan oo kale dad ay wada shaqeeyaan. Marka muqaalkan kooban waxaan ugu talagalay oo aan misalkan oo kale ku soo duubay inaan ku sagootiyo ama inaan misalkan oo kale wax aan dareemay inay xaqiiq u leedahay ah inaan misalkan oo kale aan soo bandhigo ama aan ka sheekeeyo wanaageedii iyo wada shaqeynteeda siday ahayd iyo bulshada qiimihii wacnaa ee ay u lahayd. Xalay ayaan ogaaday geerideeda iyadoo 2 saacadood ilaa 3 saacadood kadib ayaan ogaaday sida ay ummadda Soomaalida oo dhan aanay meshan oo kale uga ledin ama aanay uga seexan ayaanan xalay anigu Axmed ahaanan u ledin. Marka waxay igu kaliftay inaan meshan oo kale aan soo duubo muuqaalkan si aan uga sheekeeyo waxyaabihii wanaagsanaa ama dhaqamaadkii waawaanaa ee aan hodan ku bartay. Hodan asal ahaan waxa ay deganayd Canada, kadib waxay kusoo noqotay ama ay go-aan gaadhay ah inay misalkan oo kale dalka kusoo noqoto Soomaaliya. Waxa ay degtay Kismaayo, waxa ay doonaysay sababta ay usoo degtayba waxay ahayd inay misalkan oo kale dee soo bandhigto ama ay iibiso quruxda iyo dabeecadda iyo dhaabdhaqankan wanaagsan ee Soomaalidu ay leedahay halkan yaalla. Iyadoo taa ka duuleysa ayaa waxa ay samaysay inay ka howlgasho deegaano badan oo ay Soomaalidu leedahay ama ay degto oo ay dee wax ka soo tabiso. Waxa ay hodan ila soo hadashay aniga oo maalin buraa jooga, kadib waxay igu tiri Axmed waxaan doonayaa inaan misalkan oo kale aan laas aanood ka sameeyo documentary ama vlogs ama misalkan oo kale muuqaalo ka duubo. Marka waxaan doonayaa inaad ii timaado maalin Khamiis intii la soo hadashay baan Jimcihii u yimid, dabeetana islagelinkii dambaba hawshii waanu galnay. Haddii waxaan jeclaa inaan xuso hodan faamiligeeda oo dhan inta ay misalkan oo kale isugu wada yeedhay iyagoo dibadaha kala duwan jooga, Yurub iyo Mareykanka iyo meel kastaba iyo Kanada iyo kale jooga, ayay dhammaantood dalka wada keentay oo ay tiri dalka aynu misalkan oo kale horumarkiisa ka shaqeyno. Taas waxay caddeyneysaa kalgacaylka iyo wanaagga iyo muxibada ay dalka u haysay. Waxaa markii aan laascaanood isugu nimi aanu ka howlgalnay inaan misalkan oo kale documentary-yadii sameyno misalkan oo kale faamiligooda oo iskuulla meesha ka sameeyey ka sameeyey library, first library in laascaanood, dhammaantiin ciddii daawanaysay muuqaaladii ama vlogskii Integration TV 3 qaybood ahaa, dee way dareemi karaan dadka garanaya kalgacaylka ay u lahaysay dalka. Markii aan misalkan oo kale laascaanood ka shaqeynay aan misalkan oo kale 3 shan wax baan duubi jirnay, 3 shana waanu edit garan jirnay ama waan hagaajin jirnay. Kadib markaan 3 shan dhammayno edit garaynta, xitaa marmarka qaar waxaan xasuustaa iyadoo oo misalkan oo kale anigoo shaqadii ku jiro dabeetana intaan 8 subaxnimo soo galno, dabeetana shaqada aanu ka baxno marka ay tahay 11 habeenimo, dabeetana waan daalaa, dabeetana waxay dhahdaa iska yara nasano, dabeetana waxay dhahdaa may dadkiiba iga sugaya muuqaalo inaan u soo bandhigo. Marka waxyaabahan dareemi jiray waxaa ka mid ah waxa ku weynaa bulshadeeda ama dadkeeda oo ay odhan jirtay dadkiiba isugaya kama seexanayna, dabeetana san u weynay waana soo saarnay muuqaaladii, waxaanan hubaa inaad malaa daawateen. Dhiirigelin bay ahayd oo marmarka aan weydiiyo sababta aad dalkii waxyaabahan hodan u sameysa waxay tiri dadkan ayaan doonayaa inaan iib geeyo oo aan caalamka geeyo si misalkan oo kale dee loo arko. Waana shay cajiiba oo qof bini'aadana inuu ka fakaro ay tahay halkii ugu sarreysay. Ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan kusoo koobo muuqaalkan yaree kooban ee baroortiiqda laguma soo koobi karo waxqabadadeedii ama waxyaabihii ay samaysay dee hal kiliib, si laakiin sababtan u sameeyeyba waxay ahayd inaan dareensanaa ama inaan ahaa dadkii ugu dhadhowaa ee ay hodan dee soo wada shaqeeyeen. Dadkana waxaa la yidhi marka ay ka baxaan ama ay geeriyoodaan wanaagooda ka sheekeeya sababtay u kaliftamata. Marka 2 fariimood kaliya ayaan doonayaa inaan halkan ka diro. Midi waxa ay tahay bulshadii ku xidhnayd ama dadkii ku xidhnaa iyada, hodan way naga wada baxday, aniga way iga baxday,
bulshada Soomaaliyeed ka baxday family-geedi way ka baxday caalamka dhan bay ka baxday waana la tabi doona een ilaahay waxa nagu bariyayna in misalno kale een jannadkiisa uu ku asumo iyada iyo een siwjkeeda jamaa fariid een arinta labaad waxa weeyaan dunida sheeko arurteedii waxyaabaha ugu dhibta badnaa inaan xalay ka saxanayn waxay ahayd caruurtii ama misalno kale dee xaalkooda siduu ahaa ama waxa ay dareemi doonaan marka iyagana waxaan doonayaa inaan muuqaal yar ama misalno kale aan farriin yar u diro aan halkan u raaciyo iyagu badankooda af ingiriisi bay ku hadlaan marka kelmadda aan ku hadlayo waxaan ka dhigi doonaa af ingiriisi hey guys, it's Ahmed again. As you heard the news, you didn't just lose your mom. We all lose someone special, someone that's so dear to us. And your mama will be so proud of you today if you are alive, but unfortunately, she's not. And I hope you guys are stay strong, and we love you, we support you, and we are with you. taariikhdi ay hodan ka tagtay waxa laga helayaa YouTube-keeda oo ah meel aan ay dhammaan Soomaalida caalamka degan oo dhan ay misalno kale ku kulanto ama ay wax ka daawato ah hodan dadku Soomaalida waxay u wada ahaayeen dad u wada siman bay ahaayeen waxay tagtay Burma waxay tagtay Burco waxay tagtay Hargeysa waxay tagtay Kismaayo Muqdisho Nairobi Kanadana waa tii joogtay wax kasta soo duubaysay marka isirka Soomaalinimada shaqo qof uu qaali ku ahaa ayay ahayd waxaan doonayaa inaan ku daro taariikhdi ay ka tagtay ama wixii ay misalno kale soo duubtay ama ay intaas oo dhan ku soo jirtay waxa noo qorsheysnaa aniga iyo hodan inaanu tagno meesha la yiraahdo Eerikabo kadibna Kismaayo kadibna Muqdisho waxaan isku dayayaa walow aanay iyadii joogin in aan intan muuqaaladii duubo aan YouTube-keeda ama Integration TV aan idinku soo bandhigo si ay noqoto waayo waxyaabihii ugu dambeeyay ay doonaysay wuxuu ahaa inay misalno kale muuqaaladaas sameyso anigoo dee shaqada ama u haya mas-uuliyadda u hayna waxaan isku dayayaa haddii waan ku dadaalayaa waxaan isku dayayaa bal inaan hawsha u dhameeyo ummadda bulshada Soomaalida waxay jira dad badan oo xumaan fidinaya ama misalno kale muuqaalo ama waxyaabo badan family-gii ay ka baxday marba soo xasuusinaya iyagana waxaan u weyninayaa amaan leeyahay ixtiraamka privacy-ga ama shay khusus ah talaabo qad badan mahadsantiin assalaamu calaykum